تعرف روح تبكي بركان قولي لواهي تعرف روح تبكي بركان وحيد غاد مني تعرف روح تبكي بركان إلي الزنطود قركان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ونعسام وعفر الله تكي بشي جون لبودكم لبعطاني السادة حضو وماني سبتي هبين أحاديث وقليسو ويغندي ونعسان ساعد والبعض جوكتيت إحل والبعض قصو انتهى بوحام كل ياهي هبين ونعسان عاوة برامشكيني وبرامشكيني فلاقين تاعن عاوة وعاوة وكلا عاوة وكلا أنا سوق على جرني عاوة برامشكيني محا و عاوة وحانو رحينا صول صول يوحانو رحينا إن شاء الله سالي أو حان وده حنا جروي عمل الله سبحانه نجروي يوم ده حنا إن شاء الله وحينو ديرت صار دونا إن دكارلك كسر عصبون هذي ما أنت حان ولا أنا دكار بقى حكم الله ودي مقال الله سبحانه دكار كي هري أو هكذا جري ولا ديو بري جوج عدكو جودن سن يو أيده لقوا هيرسين ياي halkaas oo ay maciin budeen inay maalmo nin ka geeriyo in doxni foorxmo ku geeriyo deegaan ay dhul u soo lahayn waayan daro in maalmo uu wiil Soomaaliyeed maalaan u dhinto taasina waa haway dadka duulaanka dad deegaan ee dal idada meel ay deegaan isan la kulahayn Soomaaliya Ilaahay ba qabiil beer ku ku maney meel badashii balse kaas waa ogino sol ayuu ka tagnaa een brihan garow oo maamulka Puntland caasimadu ahaydna waxa ka soo urtay dagaalka soo urtay waxa uu saameen ku reebay dadkii hore ugu soo qaxay sol ama sarceel laas ka soo qaxay magaalada Laascaano ee dad karo degana ayaa hadaan laftooda qaxid ayaa qays la galiyay marka waxaan caaw aan insha Allah dhana dir doona labadaas dagaal waxa labadooda waxa labadooda iska qusay ayaan insha Allah gelinaa aw barnaamijkeenu waa taas waxa iska qusay siyaasiin waxa soo baxday runtii wax badan anaga daah naga saara daana meedii ama siyaasad xagga hoose ka soo jirta ee soo baxday waxaan caaw waxaan fiirneynaa markuu horeeyo oda eegina ama degisna ama qashidona siyaasi kamid siyaasiyinta fudlan oo ninkaan nina kan ayuu adeer u yahay ninka ayaa adeer u ah ayaa runtii shir jiraad uu qabtay 19 daqiiqo mowduuc uu kaga hadlay sababaha dagaalada waxa in loo soo baxday marka ama ka dhisa kara ama warkaas war la rumaysan kara ku jiray dhowr qodob oo islaanay wax qarsanaa haday saqsana in yar ba ogeyd haday bulshadu ay ogeydna bulshada intee qaybeeda qayb badan ogeyn ba jir marka caaw waxaan rumaynaa la qaybsan sagaal iyo toban ka daqiiqo barnaamijka gelmeyno laakiin waxaan noorto marka horeysa waxaan noo balansan insha Allah dad aad iyo aad xog ogaal u ah ee arrimahan ee socda waxaan rumaynaa barbar ka horeysa waraysigan dadkan Soomaaliyeed oo xog ogaal ka ah arrimahan garow ka jira ayaan waraysan doona iyo dagaalada labadan dagaal waxa iska qusaya siyaasigaas oo ka hadlay garow arrimaha ka socda Puntland ka socda ka hadlay waxa uu taabtay oo faafiqay wax badan dad badan aysan ogeyn waxaan jeclaalay marka waxaan noogu jira siyaasiyiin reer Puntland ayagaas ku ay sheegi doona barnaamijkeena qayb ka noqon doonaan balse la soco horta halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaali Dan TV oo ah warbaahin dhexdhexaadisa markaasina shacabka Soomaaliyeed si toos ah barnaamijka uga qayb qaata falanqeyn arrimaha siyaasadda dal gudis ka jira iyo arrimaha bulshada hadaba ku xirow oo la soco oo la qaybsa saabtaada adigoo maasan wa markale saaxiibada magaca saaxiib marka u horeysa magacaad halkaa joogto halo halo waxaan rajeynayaa inaan fursad aan ku noqdo gaajidoon balse intaan gaari taas waxaan jeclaan laa bal
سياسياً أيا أخضع نص قلدونا الموضوع وكذا عدة هذا هو قامين يسا ويركاسي ويا سنتر ألو ألو السلام عليكم عليكم السلام يا مغشا السلام عليكم واي مغشا سما وأدم كوم الله أدم كوم الله ولا ما صاحب ما قاعد كسرو سمار ودنتي من كورس ما قاعد عبد الساق علي اللي يركض عبد الساق وحتى السياسي كسر جدا دجاج بدلا سانج على هذا وحرنا عبد الساق ديقوم حسن وحرنا بروت أمر كورس لا بدن دجال لاس عنو دجال كسرده يجرو دجال كسرده وح اسكا قصية أما إيه labadoo laftood ma moodaa muujin labadoo fikradaha dagaalku haba kala duwanaada laakiin hal muujin ama hal meel inay ka soo wada inta ka soo baxa ma dagaalka laftiis laga horreeyo ma moodaa macaysu kula tahay arrimaha cusub oo soo baxay oo lagu eedeenay in furool uu qayb ka yahay dagaalkan inuu laftiisu uu ahaa dadkii safiir u jooga Soomaaliland si aan Soomaali minnimada iyo dadka Soomaali isku uumaan reer Budlaan iskama daabay maasanta walaal horta arintan Soomaali oo dhan way ogtahay in saaxul aqliga ah ee farole nin xukun doonahaya oo xukun raba ma aheyn wuxuu soo bilaabay waagii Cabdi Muuse Cabdullaahi uu ka soo tagay oo Maxamed Cabdi Xaashi uu hayay Maxamed Cabdi Xaashi uu weeraray ee wuxuu weeraray Cabdi Muuse haddana weerarku u dambeeyay baarlamaanka wuxuu ku dhuftay baasha hadda xukuumadda u dhan hoggaamiyo marka waxa cad oo dab ah oo aanan ahayn mid mala awala in farole u shaqeeyo qolada joogta Hargeysa oo sadan kalaheen Soomaaliya oo sadan kalaheen Garoob oo sadan kalaheen Lascaano marka waxa u soo beenaya mid walba oo la soo dhiso ama nin walba oo raisul wasaare laga dhigo wuxuu la soo taagay mucaaradad si ay u suuro gasho danaha Soomaaliland inuu fuliyo soo fuliyo danaha Soomaaliland waxaad ogtahay in uu farmaajo hadda ka hor weeraray oo af ku weeraray ilaa uu yiraahdo waxaan ku bixinay dhaqaale asoo aanan qabiil ahaan u weerareen kursigiisa uusan rabin iyo wuxuu u weeraray inay maamulka uu dumo wuxuu weeraray xiirana wuxuu weeraray Sheekh Shariif oo ku qasbay Garoowe Garoowe Sheekh Shariif markaa ka duulahaya xukunkan maadaama ahay Soomaalina qabiil qabiil ay tahay bal dhiirigeli oo dadkii aysan kala tegin oo dadka isu keen iyo Garoowe Garoowe tuu ku qasbay mid kaloo sameeyey wuxuu Xasan Sheekh nalama tashan uu yiraahda ra-iisul wasaaraha marka la soo dooranayo oo uu sabeynay isagoo raba inuu ra-iisul asoo dadka u tusayo inuu ninka hadda Xasan uu keensaday uu xun yahay laakiin isaga xumaanka ma ahayn danka ma lahayn Xasan wuu nala tashan waayey waa beentiis wuxuu ka rabay in oo baashan ay qabiilka Puntland dega iyo dowladda hadda marka xamar joogta oo isku dhufto marka niyo wax badan oo Soomaaliland ugu dareenhayo oo u diminhayo wax yar oo maamulka oo xamar ka dhisan midka ka dhisan Puntland ee laas aan hadda dadka ku dhamaanay la barakeeyo dhowr kun oo qof ah oo dhowr kun ay ku dhimatay oo maanta u dambeysa hubiyaha lagu qaraacay damka ma uu laha wuxuu dareen hayaa mar walba 26-ka Juun inay u hargasho boosaasada Garoowe dagaal ka socdo Lascaano dagaal ka socdo si aysan Garoowe ugu gurman Lascaano SNM saaku yeelato Lascaano marka qof walba waa ka dhanaysay saaxiib aqli ah marka intaas aan naga baxaya walaal adiga qof ma sitay waxa qoftu markay arrimahaas ka sameeyayso macaashka faa'iido ugu jirtaayo waxa uu ka faa'iida ma ishee kartaa haa macaashi asagu wuxuu soo bilaabay macaashka Allah uu naxariistay Cabdullaahi Cade
انت يرو مامل ود حيس او سي هايو اها محمد عبد الحانشي يو وير كو بلاو اسو مركز عسيره دنا استنم بربرنيا بوتلان اما مامل خلو حمر كدسن او لاس عارر سين هي اس ان ام سي لو اقونسدو اسغا دقالو كو قاطا ما حدثتني ما وي كو انت دد كو دنا كلا قبا هاوين حدثتني ما وخ كو وين وي دقالو كو قبا سببتو اه محمد عبد الحاشد هو ويري او ويري عد او ويري دني او ويري شيخ شريف او ويري حسن او ويري فرماج او ويري حيرانه او ويري كيكلو اسنا شردو شقدون او ويري غير لفتيسا كمان مره وير ويا هذا سرتر واي دغاله سرتر واي سايسن galmudug ibdan suweeman waa gartada waa senator dowladadu waa senatornimada waxa loo adeegsanaa marka in dowladnimadu ugu burburiyo oo la adeegs maamul goboladada iyo lagu kala fogaayo ma ina dalka dhibaatadaas Soomaaliya lagu shaqeeyo si Soomaaliya lagu gaaro yah baba oo senator inuu yahay inuu gurigiisa joogo maba kale ogaba asagu waxa uu cad Soomaaliya in la aqoonsado bis marka waxa la siyaasadda kama helay dhaqaaluhu baa meesha ugu jira xidmada ka weyn la dhaqaale weey siyaasad la Soomaaliland darba siyaasad ma aha waa dhaqaale Hassan hadda wuxuu ku qasbay wiilkiisa inuu shaqo geeyo oo kuwa shidaalka baaray miyama aqaan gudiga shan qof waxa marka dagaalkan marka waxa la dhigi karaa dagaalkan lafteeda Soomaaliland kama gacmo marar leedahay dhanka ka hadii leer dhinaca Puntland dagaal ka socda sidaa Soomaaliland waxa ka go'an ee farool in Soomaaliland ay san dhismin butla iska wada waa maamul galmudu lamida wuxuu farool ee Soomaaliland waxa ka go'an in maamul ay san Soomaaliya Soomaaliland ay dhismo aadi aadan abdusakhaamah in noqto qaliga nalaqad Allah ku dhowro mastasa marmarkan waxaan ku dhinaa siyaasi kale oo reer Puntland oo abal arintan ka hadlay kara la waji oo adeer ku yahay farool Abdulrahman Sheikh Maxamed farool adeerkay waan qoysnahayna oo markii saddexaad hadda baarlamaankaas intii baarlamaanka Puntland la dhisay maalin walba baarlamaanka weerara hadda koorna madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Xaashi isagoo wasiirka maaliyadda oo gurigiisa ku weeraray Isa Maxamuud intay weerareen baarlamaankii oo magaalada umada caasimadda ahayd oo gaal iyo islaam bal dhex joogo magaalada bartankeeda intay wali Isa Maxamuud soo tagen inay zoo iyo shil kala dhaceen umada Ilaahay oo gaal iyo islaam bal ay arkayse inay yiraahdaan anagu kii gardaran garan mayno cadaalad daradii la idinka guuray baad muujinay bay muujiyeen oo umada Soomaaliyeedna way nala arkayse reer Puntland waa nala arkayaano shirkan jaraa'id aan maanta qabtay waxa uu daaran yahay shaqaaqooyin maalmo dhaweyd ka dhacay wa kuma seen hay oxon odona hello sara rijenta sara hello sara ha ma ma qashawla ah si toosa u jirta tv si toosa u jirta barnaamijka caaw hello ma qasha arintan ha wax maqla ha haru gamarka barnaamijka deel saad barnaamij ha wala suud wala suud abaran daawanaay barnaamijka odayga faro leh horta allah soo hadeeyo horta waa dhibaato wadankeena haysata waa garta and ee wadamadan qardiga aynu joogno dadka markay 65 gaaraan waxba lagama qoro waa retire waa garta beeshin kooda cunaan retire lay noqdaan meel al fariisiya dadsad ma fahanta ma shaqeynaya maska maskixiyan hata caadi uma aha ma ogta wax khaldan iyo wax saxan waxay ka talinayaan ma yaqaan inagana waxa wadankeena rogay oday la adeegsana oday taladiisa lama qala 20 jirkiina adima dhageysanayso adduunka waxa lagu isticmaalaa dimuqraasiyada reer galbeed marka qardiga waxaanu inagu waxaanu ka dambeynaa wax badan laakiin odaygaan deerinku culadiisa hadda arkaysaanay reer la sacanood waligeed odaygaan culadiisa soo taagnay dagaalkii kal shaale waa ninkii yiri reer Soomaaliyeen reer sol waa al shabaab waa ninkii u diiday in dhaawac
dhaawacyada maanta garow la keenayo ee lagu daldalayo ee lagu waxaynayo ee gurmudku ka imaanayo in la keeno buu diiday farow isagoo madaxweyne ah markii habartii horeeda wiilkeedu dili jiray ay noolayd cuqubadii ay gurigiisa wiilkiisu hooyadii u dilayna cuqubooyinka uu dalkiisa ka gelayay ayay ka mid tahay ma garato waa ninkii odhan jiray xataa muxuu ahaa geedkii magaca lahaa baan dhiganayaa ahayn bahasha geed ma garanaya halkaas ulbahantaha maruu maagayay waa ninkii taleex galay marka ninkan horta colaadiisu way iska caddahay tolka ciise maxamuudna waxaan leeyahay war ha ku kaftoomin oday aano kal baanu leenahay ciise wax loo diiday intaas iska dhaaftaan ya dalka iyo dadka u tura oo qof khaldan oo lacag la soo siiyo oo weligii somalilan caawinaya oo somalilan ka hadlayay furaaloo iminka gabadh yaro 15 jira loo hooyay oo uus hargeysa looga shidaayo oo gabadh yaro sacad muuse sarirta u jiifto ayaa laga sugayay rajo no way isagoo asaasi qarajo laga sugwaaya hooyadii ninkeedu dilay markaa faraole intuu baabin karo wuu baabinayawax markii qof ee fidna samaynayso waa inay macaash helaysaa macaash buu keenay ma noo sheegi kartaa faaiida ugu jirtama keeni karo de macaash macaash ma keenaya dee bicaus maskaxdiisi ma joogto haddee maskaxdiisi joogtoruuxnuwenwaanioday waay nin siyaasi waay faa'iida uu kahelayo dhibka dadkiisa loo geysanayo oo la dhibaateenayo wax uu kahelayo maxay tahay waa u caqli xumo dee walaal waa u caqli xumo eeg faa'iido ma ka helaayo qofka horta waxaa fiican inuu qadiyad leeyahay qofku markuu qadiyad iminka deni dowladii hore wuxuu doonaha ku sameeyo ha kasoo horjeesto maxamed cabdilaahi farmaajo qadiyaduu lahaa soma inuu farmaajo ka saaro fiiladu qadiyaduu lahaa soo ma ogin haa qadiyad buu qofku lahaa marka waxawe maantana muxuu leeyahay wuu soo arkay xumaanta waxay lahayd wuu soo arkay dhibaataduu geystay wuu soo arkay soomaaliya oo dhan meeshuu dhigay isagiiaa wuxuu noqday sicii madoobaaya sicii casaaya kii la gowracayay ma fahantay waa noqday wuxuu fahmay inuu dadkiisa iyo dalkiisa usoo jeesto oo qadiyadda maanta kula dagaalamo isagoo dadkiisa oo qadiyad la noqdo qofku wuu xumaan karaa xumaantan uu kasoo noqon karaa marka dani qadiyad buu leeyahay inuu ka saaro ka saaro one man one vote ka dhigo oo ka tago resibi ka tago iyo inuu somalilan ka saaro laascaano waa qadiyad uu leeyahay uu sheegay muu qarsan madaxweyne tilaana oo noloshii sheegay oo caawimada maanta ay la sool helayso walaalaheed hiil harti ka helayso weligeed kamay helin madaxweyne lamida kamay helin lakasibuu ka tegay bayna noqonaysaa waa ninka keliya ciidamada dhisay waa ninka keliya magaalada dhisay waa ninka keliya uu dhulka hagaajiyay waa ninka keliya wadooyinka isku xiray qofka waxaa la eegaa wuxuu yeemoye muxuu qabtay wanaagiisi xumaantiisa horta isu miisaan sax markaa farole legasi horena muu lahayn iyaan kaaga dheeraani oo dowladnimada puntland kaga tegay muu lahayn dagaal iyo xabad iyo weerar iyo hebel celi iyo baarlamaan weerar iyo hebel la dagaalan buu kaga tegay waddanka ma garatay xitaa wasiirka waa ku markuu ahaa baarlamaanka weeraraya hadda uu senatariyo senatari layskaga aamusiiyo meel la geeyo la yidhi halkaa ha ka qa beeshinka lacagta beeshinka ha ka qaato ha fadhiyo lacag laanima hayse waxaa soo adeegsanaya ismaaciil cumar geele iyo muuse biixi iyo xasan intaasa adeegsanaya waa sidee cududan laascaanood ku jeeda waa see u kala jabinaa wuxuu badlaan danka leeyayo kursiyuu raadinayay waa been kashayadii baan raadinaya ka qofku hadduu calaf ku leeyahy doorasho galo wuu helayaa badlaan hadday intan hoose looga foodgareeyo lixdankiibay ku noqonaysaa doorashada madaxweynuhu hadda lagama gaado inteedii hore dib ugu tegaysa hadday inteedii hore dib ugu tagtana qof dooranaya oo shati intuu qaato ugu ridayaa aarantan wallahi u malayn maayo inuu garowo ku nool yahay maskaxdiisa haduu xisaabinaya ma garata way is og yihiin meeshay ku hadheen marka odaygan isaga sheekadiisa way caddahay waa dagaalka laascaanood iyo dhabarjabintiisa ninkii u raacayna waa nin laascaanood uga ka hiiliyey ninkii kasoo horjeestayna waa nin ogaaday xumaanta waxay tahay maanti lagasigiisa waa la yaqaan khudbadihiisii soo dhegayso markii dagaaladu socdeen soo dhegayso wuxuu ku hadli jiray soo arag wuxuu samayn jiray soo arag mabda uu maanta leeyahayna ismaaciil cumar geela odayga adeegsanaya jabuuti bayna qadiyadu ka socotaa warkuna waa cadyah laakiin wuxuu waanta iyadoo maanta laascaanood ka dhacays waa laysku beegaa sheega soo ma ogid xitaa marka walaal waan kaaga baxaya farel waa juuleeyey ma
وأنا كفار هل كان تاجن إلهي أنا قط شرط سهني كم دوبيو حأم الله إن دور ما أنت هدول إن تلا يا رحمة عيد أورن دون تصوم عليه دين سجرينه بحوع طب قص قف أم وش هذا قالوا لكم ما أنت هدا ما تدفي تدعى نسوينا قد شيء قشتي لكن أم الله إن ما إن سجى أورن دون تلا يا رحمة ضط بالآذن كم هو يفعل هذا لكن هو قلاد وأنا قلنا هو قلاد وإس سي قشلي ونهلي وإحنا كقاعد معي سرت النمو الصومالي ما أنت تعالى أنا وحش شيء اسمه لو قوي لا سعينه تكسر كذي أسق الله الصعبة وحد بعنا ضعها وقيه مركب ضد مركب على مركب على ليه رضو مركب على بحاي ليه مركب على أصلا كان بحاي هرجاليه هي لفتي دوبانتها كليه ما هنا مجرتين كي قبيلة ذا كلام وكجرا لا ولا شو كجرا ما شرتين كليم ما أنت كتير أصلاً اللي بعناه صهور قلعة ولا إيش كتير ما شعرت كلام ما قد ما شفته لكن واحد كهران بيلين هو بتاريخنا قريسة من ما أنت اللي جسيب له اللي جسيب له كتير جدا حقوق برا ما أنت مش وتاعين هاي وحنا السمين يعني استقام بد وحوسي السمين دون تا دور الشهر يتعايل هور لوسي السمين دون المال والمحبة دي ريدان يجوا دبوا عدي دبوا دور الناس هذا ما صدته أدي هذا كلام عن نقطة غالية. هلا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله مقع عليك يا جود. مقعي هو محمود عبد الرساخ. محمود برنامج منصة محمود والله. والله سعد بلا برنامج سعد والله سعد والله لأني هركون فرن هاي. هاي. أرمى والله صوت وحوار ما كغبتا سياسة ده نجيبت علينا سا بدل أنك صوتا يو لو أنا دجال روح أسكت قصية لو أنا دجال روح أسكت قصية يصير فرع أو أي كسر بحيم حياة بدن ولا ليه هاي وحول ما رت لسه فيها هاي قلوين ك سمار ديد كأي أصلا ديدن إن ده كان ده كان وده مدوبه تفرع عن لغة قول مثل حي وناك تل لكن لغة غني غلافات بدن مرك أرنتها محوها وصفير للشقية أما وكيل كأ إن سومالي إس سكوما مرك أرن كساسة محاط كديلة نهرتني هو صوت لو إنه ما سنتها وذلك إن أرنتها بدلاً كسعته ومحال أورنجري إن وأرن سياسة دواي إن أرنتها أرن سوجرين إيوه مفهوم برامج كان برامج سوجرين دواي إن هرول أجري إن محل أورنجري إن هرتا إن مركل لو دك كان بودلاند دكانه وهذه إن سيد قبيل كمجرتين كأه إن دك كان الله يراه إن محل دك أجلس كوي حرني آين وشجعلو دك مركب حواء وكل السياسة ده صدق حق الشان ليه هاي نكمل فرو الله هاين وح أورنيا على إن إنه جميع هدريمة أنا هان محمود هان مركب هذا هو جذي الله مركب باش العتلي ركوب هذا هو جذي هاي هذا هو جذي هاي سياسيين سياسي اللي قتنا وحواء أصلهم أورين مركب سياسة وحواء مر بس هي وجيب بدن اللي هذا هاي سياسة صاحب جوني ملها دنا قاري اللي هذا هاي marka kulli waxa way in ocean waa hol meel kale ka socod saadareemay waqti laakiin hadii ay saas tahay oo farool u yahay nin diidan ba marta in Soomaali soo timaado oo wakiil ka yahay qoloyinka diidan Soomaalnimadu inay dadka Soomaali soo maadaan ee hadda wuxuu ku yahay senator Soomaaliyeed oo senatorada kamid ah marka aqawada hoosta kaaga jirtaa Soomaa markaas Portugal kay sax waay sanadar badan oo waxa jiraan oo campaign iska soo galo oo maxal lahay in saawad ognaan farool ee gudda madaxweynuhu ku soo noqday marka in Soomaalina sideeda Soomaali waxa jacaysha wajiga cusub in ay arkaan mar walbo marka waxa waa iska sanadar uu iska ahan kara dagaalka buuqaan oo wadan waxa wax gudda ku soconaa ma ahan in sababtu ah gudda waxa waa Saladin ee leedahay odayaal ee leedahay إن محلها فرق لي إذا فرم أخرته وركب وعليه كل إن وعوا نكا هدو سوى البادو سكواله إن ومشوا إن شاء الله ولا وقت كنا دو إلى حقد نال مسيو قد نال شكله سوى سقف جردنا إن شاء الله وما ستة أدي أنا ما ستة كقريب قريب الرامش كاللي يرادو إن مصطفى عرب صالح اللي ليه هون مصطفى عرب صالح
صاحب وحال لي هاي هذا الكلام قرار كذا كومنت كذا أركه وحال لي هاي تذكر برنس ما يتذكر يوم برنس صح مرك غير كوري جرا كسر غير هلو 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 وأنا يوصلنا ولا عبد السلام هلو ها عبد السلام أنا يوصلنا وعندي سنة هذا نين هذا يو حمر كسر هذا أتني ودك وحيس فهسنين فرال ما نن كرسي دونا هيو نن كرسي كريحانا يا مسا وان وحكا لأجي ذا فرال كرسي مربا مسكح حكم عملنا هذا ما بتاقنا بقى وحا أصعد فرال لقال ان ايسان صومالي ايسان لغاية اسكو تاقب بطلان وحنقن معمول قبالي داد افرتكال وحنقن فدرال نقن مروال بحلسو تاقية تسطور تسطور تستور على جبي تستور تستور كان أسرق أوليه وأنا وطي أنا بوالجبي أوليه تستور كيس ما تلص ميت كلا سمعت أوليه تستور كان أسرق هذا أنا ميت كان أنا سمعت سنور هلاو يا ولال تستور ك أسرق الشيء كان أيوه فرود هديه تستور كيس لسيه كور أوليه أديكو أديمي على كده تستور كان قاضو ميت كان سمعت سنة تستور كان أمانو بالشيء كان إله تستور ما بقى تستور ما بقى إله هذا تستور إلهي ما تستور كلو هاد وحكة بارته وما إله فرال التصدور كود جاي أفر إلا بعدك ساعتي على ما وحدتك يكون شير قرتين معها ونبرزبين عاوي توحانه بقول كيسة دي معمول صح أوكره دون سنراعي إلا يا سنة ملقا قنصل مركال كاسيك باش كجد تالي دنت أقول جرتنا دنت أسوي أقول جرتنا وعوي الغال تغال حصل دنت أسوي أقول جرتنا وتغال عمري كان عمري كان هو كعند دول أنتم مولانا وابسكيرت هاي waxa uu ku noolaanaa isoo noola doon ilaahay ba waa walaal khafa waxa way israqada degdeg la raadinayo waa wax la yaab loo cimrigaas idoo ugu jiro absa qamaasata waa maasata guuleysa san ne waxa raacsan laha ahmed haabo waxa raacsan laha dad yaa wax intay faroola arkaan waxay dhihi reer hebel waa xun yihiin reer hebel ma ogola wax in la wadaago war ninka reer hebel ma aha waa faroola waa ku kaligis dibta oo Soomaalida iyo mabqay hadii hadda aad tiraahdo aan sharciyada ku dhaqan xataa ma ogol aan dastuur ku dhaqan ma ogol wax uu ogol yahay ma jirto ilaa aysanama ay wax ka noqoto wa billaah tawfiiq ha ma sata waa xujowa xujo meel ku taalo waa xujowa xujas xujowa waxa si waa saad muuqato waa xujo halkaas waa hadal xujeesan runtii waxa way لكن دتكو ما دتك هرة بالمركان وحن كحوما كقبل برنامج كا صاحب لي هذا مصطفى عرب صار هو كقولنا مصطفى عرب صار هو صاحب أنا جا ما كا عد نوكر صو عمله دتك عد عن عدين قبلنا كا قبلنا وايد وربا أنت بدن ترافق أنا قبل طبعا فرس من غان كوسودة يا ترافقنا ستوس نوبي مثلا مركا ما ها ما أرتوح أنا جا شغل كلنا ما ما ها dadku soo qofdu soo galwa marka hada nin leeyahay yusuf soo galay yusuf saaxiibay ahmed oo waa ku salaamay welcome ahmed oo waa ku salaamay adiga iyo adiga muwaadiniinta waa ku salaamaya waa ka qaada saaxiib yusuf soo dhaawo inaas no saaranta budlan iyo sool iyo no saaranta caawa iyo farool iyo no saaranta ah umay waa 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 fahmay ee horta dadka horta aan idaacada u sheego idaacada qofkii soo waco oo laga qabto ayaa hadla ما هني كله يراه تاو أرتد كواين يقعدان وحاله يري سامالي ده واحد يري هذا نكله يراه هذا قف يا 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 بلشة ده بلشة أبدان بعد ما كواين أتكو كان عدان هذا عاول لوك هلي ويسابين دم بعد هلي سا استج سامالي دك دك تجوجي هلك هلك ساكو رافع إذا حد ما بعد صح ما سنتا أرتا وعوري محمد باري هو مقاب ما يفاجع هاسا ماشي يا إيمان هاد كور أو رتل كي ها نلرا محمد بار رب الرئال محمد بار نيجا قرا قضي جلعت نيجا عال كبجية من هنتي هاي سنة هاي صرت محمد بار سرا محمد بار رئال محمد بار الآن هي هاي يعني نيجا خيارة دت كانوا وحصية هي نلرا عبد الله جعل سبري أو حسن أي المادري هيد أغرب هذا وترتبع يفهم واجرت اللي باري هو يترتبع يركع علي قفاش أنا وحيده محمد بار هو مقاب ما يفاجع هذا ماشي يا ليده
ما فهم هي مو يفاجئ مو يفاجئ مركب ذكي فهم سيبر محمد ما مقام فهم هوايه وهوايه ما يجوا حلقوا تنطق راجع